السلام عليكم دمانتين صاحبة شرفت بدن قصة دب شركة فيلم كوحي كوساب سنتاي تيريوش تيري بيتريسكوفسكي فيريا هنورد شي بولان انتي لغو جريقو ادامنتي وارسو ايكون سغال بقول افرتنكي تيري وحا لغو سو اروريي قاديد كي اوغو هرويي اي لو قادو حرادة محابيس تا اوشويتز اي بولان اساقو محبوس نازي او صفك كجرا تيري ايا انده اسكو حري او ديبو حسوسان ايا وايه وعنا اي اوفير كو برن جري دارد دنبه سيكستواها اها تيسيلا مفيلان اها مالين مالمها كميدا ايا اسكرتو جرمالكو قبته او اي كينان حرادن كدي مركي لقبتي تيدي او اي وهليان محابيس تكالي ايا لغو قصبي اني مالنتي او رنك شقيان جوينت لقحانت او اي اقادان ميلبور اه او اكتيدا اه حتى لمسيو تسهيلاتك اساسيق اه محابيس تا او دمي واحا اي كو ارورسانيين هالقل انتدو دوا مرق بيوله او ان كو فيلنين اني ساعدو بدن كو شقيان محابيس تا واحا كميد اه ويل شاني طبان سنجير اه او لغو مقا عاويونيك كاسو انت بدن لغو عقا جوغليو عنتديسا مالن اساقو بيرت كشقينا يا محبوس دا اه ايا كشيكيي قرشيه اوغا بحسن لها حرادا سيكستباها اه تي اسكرتي جرمال كماركي اي ارنتان مقلين وحي مدح كاقا قراعين مجرفات او اي ادلين سين عريس دارو اه مالن تي حكتي يانيك وحو اتقي تيدي وحو نا اشيقي انو يهي ميت كميت اه تاقي رياشي سا ويلك وحو تي في يدا كدا وانجري عيارها فيرك اي تيدي كدي بوحو اذي قوري سركال جرمال اه سي او اوغا يو كرسي كدي ماركي او شقدي سقبتي وحا او سي قرسودي اه اوغا لي قولك فاليقا او او كسو حدي تفاح كواس او ماركي دنبلا wadaagay Yannick wiilkan ayaa markaas tufaaxiisa la wadaagay oday daa oo Eric la yiraahdo tani waxay Teddy ka dhigaysaa inuu ogaado in Yannick uu yahay ruux naxariis badan nasiib daro askarta Jarmalku waxay ogaadeen tufaaxa la xaday sidaas darteed waxay u yimaadeen inay qabtaan Teddy maadaama ay sidoo kale arkeen Yannick iyo oday Eric oo haysta cuntada waxay u kaxaysteen ciqaab muqaalka xiga waxaan aragnaa saddexdoodii oo lagu jiiday meel gowrac ah oo askarta Jarmalku ay ku dilaan maxabiista aan u hoggaansamin Yannick, Eric iyo Teddy waxay arkayaan in saddex maxbuus oo kale mar hore la toogtay. Maalintaas, sarkaal Jarmal ah ayaa ku amray odaygii Eric inuu horey u socdo oo uu madaxiisa saaro tufaax. Isaga oo si xad dhaaf ah ugu baqaya nafsadiisa, Eric waxa uu qaadanayaa amrada. Dabadeed sarkaalku wuxuu qorigiisa ku aadiyay tufaaxa. Si kastaba ha ahaatee markii uu xabada ku tuuray wuxuu ku toogtay Eric oo isla markii bedelay. Dhacdada naxdinta leh kadib, Teddy ayaa safka ku xiga, maadaama lagu amray inuu sameeyo sidii Eric oo kale. Si kastaba ha ahaatee dagaalyahankeen cabsila'aanta ah ayaa si caadi ah u bilaabay inuu cuno tufaaxiisa isagoo sheegaya inuusan cidna ka cabsanayn gaar ahaan naaziyiinta sababtaas awgeed sarkaalka Jarmalku wuxuu xanaaqay oo wuxuu sii waday inuu garaaco Yannick Teddy wuxuu ka baryay inuu joojiyo laakiin waxba uma tarin habeenkaas Teddy ma seexan karo maadaama maskaxdiisa ay dhibsan tahay wuxuu naftiisa ku canaananayaa inuu Yannick geliyay xaaladda noocaas oo kale ah isla markaa waxaan aragnaa tiro badan oo yahuud ah oo loo diray qolka gaaska oo askarta Jarmalku ay gaaska sunta ah ku dhajiyeen si ay u dilaan xaaladuhu waxay bilaabeen inay uga sii daraan maxaabiista markii lagu amray inay shaqeeyaan xitaa ka hor intaysan qorraxdu soo bixin intaa waxaa dheer waa la garaacaa oo waxaa la siiyaa cunto ka yartii hore maxaabiista ayaa loola dhaqmaa si xun oo xitaa qaarkood bilaabeen inay suuxaan oo isla goobta ku dhintaan habeen habeenada ka mid ah ayaa askar Jarmal ah gabal cunto ah ku tuuray dhulka maxaabiistii gaajisnayd markay taas arkeen ayay ku tartamayaan sidii cuntada ay u heli lahaayeen askarigii aad buu u jeclaystay daawashada arrintan markaas buu cunto badan tuuraya wuxuuna maxaabiista ku dhiirigeliyaa inay isdilaan si ay cuntada u helaan qalalaasuhu waxa uu faafay marka ay maxaabiistu bilaabeen inay isqabsadaan askariga ayaa markaa amar ku siiyay Teddy oo ka shaqeynaya meel u dhow inuu ku biiro loolanka maadaama aan ognahay in Teddy uu ahaan jiray feeryahan ka hor inta aan la keenin jahannamada meeshan wuxuu si nabdoon ugu diyaar garoobay dagaalka waxaa la yaabay qof walba markuu dhammaantood kaga adkaaday xeeladiisa feerka ee aan caadiga ahayn sarkaal Jarmal ah oo sidoo kale ku tababaran jiray feerka ayaa Teddy baqdin geliyay wuxuuna ku xujiyay inuu dagaal la galo halyeeyageena geesiga ah ayaa isla markiiba ogolaaday oo sidaas ayay ciyaartu ku bilaabatay inkastoo qof kasta uu aaminsan yahay in sarkaalka Jarmalku uu guuleysan doono Teddy wuxuu cadeynayaa inay khaldan yihiin isaga oo feer adag ku dhuftay qofka ka soo horjeeda sidan ayuu ku helayaa guusha ciyaarta iyo sidoo kale ixtiraamka sarkaalka Jarmalka waxa kale oo la siiyay cunto ku habboon abaalgud ahaan kadib Teddy wuxuu cuntada la qaybsanayaa maxabiistiisa gaar ahaan da'yarka Yannick oo uu garab ka dhigtay laakiin maadaama aan la siin hoy wanaagsan Yannick wuxuu la irdarnaa hergab kaas oo aakhirka isu bedelaya qandho kadibna oof wareen isagoo dareemaya ciirsi la'aan Teddy wuxuu go'aansaday inuu xirfadiisa feerka iyo khibradiisa u isticmaalo wanaag mar hore ayuu sarkaalka Jarmalka u tegay oo uu ka baryay in la caawiyo marka dambe wuu ogolaaday laakiin wuxuu sheegay in Teddy uu sameeyo wax kasta oo uu weydiisto halyeeyageena si fudud ayuu u aqbalay isaga oo wejigiisa walaac ka muuqdo kadib waxaan aragnaa sarkaal Jarmal ah oo Teddy u keenaya madaxdiisa wuxuu u sheegayaa in Teddy uu yahay dagaalyahan wanaagsan mar haddii madaxda sare ay rabaan wax ay nafsadooda ku maaweeliyaan
كام كدحدي سوحو سوچي ديني يهيني قبان قابين كران ترتن كفيركا مركي هوري مدحدة سروحي كوما جاجلو دين فكيركا ايقو آمين سن انتي دي عاتد اه اوجي لعسان او قفيركو دفن كرو اسكب دائن ولدق عالميه سيكستبها نغطي مركي او تيري موجيه تبابر عجيب اه سركال كنازيق اه وحو سيلاقصو اه واقون سدي حرفدي سدق عاليهان وحونا اصاب بندقاي هشيس وحو كوبيحن دونا ماويلين تودا كلن كست او كو غوليستو تيري وحال سين دونا عنتو ايو بيو ديري اه مالين تيحكتي تيري وحو سي ديارنا يا عيار تي سي اوغو هريسي اي حرادا وحو سي سهل اه اوغو غرا عيقوفكا كسو هرجي دي جيرانتا اساقو كيا بيو انت بدن سراكيش جرمالك اي كو جرا داودا ياشا waxaan sidoo kale aragnaa ilmo yar oo jarmal ah oo si farxad leh u daawanaya teedi oo ka sareeya askariga kadib waxaa la siiyay xogaa cunto iyo biyo ah bedelka ciyaarta uu ku guuleystay waxa kale oo loo diray xiro faras si uu uga shaqeeyo taas oo qayb ka ah hagaajinta deegaankiisa shaqada maadaama ay shaqadu ku yartahay goobta uu ku nasan kara halkaas oo uu ku tababaran kara golofyada cusub ee la siiyay inta waxa dheer teedi sidoo kale waxa loo ogol yahay inuu booqdo bukaan jiifka si ka duwan maxabiista kale waxa uu aadaya halkaas si tolin looga soo sameeyo dhaawaca ciyaartii hore markii uu dhameeyay wuxuu kalkaalisada weydiistay xoogaa daawada oo foreenka ah maadaama ay kalkaalisadu tahay gabar wanaagsan waxay u dhiibtay daawadii iyada oo aan waxba u diidin waxay sidoo kale siinaysaa daawooyin dheeraad ah oo loogu talagalay cudurada kale intaas kadib teedi waxa uu soo booqday qaybaha bukaanka oo uu yaanig siinaya daawada oo foreenka sidoo kale waxa uu daawadii inteeda kale ku wareejiyay howlwadeenada caafimaadka si maxaabiista kale ee dhimanaysa ay sida ugu dhaqsaha badan ugu bogsadaan muddo kadib yaanig uu kasoo kabsaday cudurka teedina xitaa waxa uu maaraynayaa inuu daayarka u wareejiyo isbitaalka si uu u shaqeeyo sidan yaanig kuma qasbana inuu shaqeeyo saacado badan sidoo kale caafimaadkiisuna way u wanaagsan tahay intii uu ku jiray isbitaalka yaanig waxa kale oo uu la kulmayaa gabar qurux badan oo ay isku da'yihiin si kastaba ha ahaatee meelo kale oo kaamka ka tirsan maxaabiista kale ayaa loola dhaqmaa si xun oo aan xitaa loo tixgelin inay yihiin dad maalin kasta boqolaal iyaga ka mid ah ayaa la geeyaa qolalka gaaska oo la dilaa xaaladoodu way sii xumaanaysaa marka ay maalmuhu dhaafaan teedi wuxuu ka adkaaday dhammaan kuwa ka soo horjeeda ee hortiisa la dhigay guul kastaa waxay keentaa rajo maaha keliya teedi laakiin maxbuus kasta oo auschwitz ah wuxuu sii wadaa inuu la wadaago abaalmarintiisa maxaabiista kale wuxuuna sidoo kale dawo u helaa kuwa buka inkastoo saraakiisha jarmalku ay ku raaxaysanayaan ciyaaraha feerka haddana way ka daaleen daawashada guusha teedi maalin maalmaha ka mid ah sarkaal darajo sare leh ayaa u yimid xerada si uu faras u helo kadib wuxuu u tegay teedi wuxuuna u sharaxay in inkastoo saraakiishu ay ku raaxaysanayaan ciyaaraha ay iman doonto maalin teedi uu dib u bilaabayo shaqadiisii hore maalintii xigtay naasiyiintu waxa ay xabsi kale ka keenayaan feeryahan ka xoog badan teedi iyaga oo rajaynaya inay arkaan guuleyste cusub inta ciyaartu socoto teedi waxa uu laba feer kala kulmay qofka ka soo horjeeda kaasoo aad uga culus isaga si kastaba ha ahaatee feeryahankeenu wuxuu caddaynayaa inuu yahay horyaalka marka uu isticmaalo xeeladiisa khiyaanada ah isaga oo ka caqli badiyey oo uu ugu dambayntii ku guuleystay ciyaarta kadib wuxuu helayaa abaalmarin ka badan inta caadiga ah wuxuuna la wadaagayaa abaalmarinta maxaabiista kale si la mid ah kuwii hore halkaa markay marayso ilmihii yaraa ee daawan jiray ciyaaraha teedi wuu bukooday waxaana laga helay tifo waxaa soo baxday inuu yahay wiil uu dhalay jeneraal jarmal ah marka ilmuhu si murugo leh ugu dhaco cudurkiisa jeneraalka waa la fahmi karaa qalbi jabkiisa weligiis ma dareemin sidan oo kale xitaa markii uu u diray caruur yahuud ah qolka gaaska oo uu dilay kadib teedi wuxuu arkayaa qaar meydad ah oo albaabka banaankiisa loo soo qaaday wejigiisa waxaa ka buuxsamay dembi markuu arkay meydka ninkii ka soo horjeeday oo halkaas ku dhintay habeenkaas askartii jarmalku oo uu hogaaminayay jeneraalka waxay soo ururiyeen koox kale oo maxaabiis ah waxayna ku amreen inay saf sameeyaan maxaabiista ayaa loo sheegay inay iska siibaan dharkooda maadaama ay qarka u saaran yihiin inay ku qubaystaan qolka halkan ayaa lagu muujiyey in maxaabiista aysan ka warqabin in lagu dhex dilayo qolka gaaska naasiyiintu been bay u sheegeen si ay maxaabiistu amarkooda u raacaan iyagoon wax mudaharaad ah samayn dhanka kale yaanig saaxiibtiis ayaa lagu qabtay iyadoo cunto xadaysa markaas ayaa dibadda loogu soo jiiday ciqaab ahaan mid ka mid ah askarta ayaa markaas ku taagaya qori diyaarna u ah inuu dilo balse inantii ayaa si deg deg ah uga qaadatay qoriga oo toogatay waxyar ka bacdi ayaa waxaa ka dhashay qalalaase kadib markii askari kale oo uu rasaas ku furay inanta isagoo aad uga xanaaqsan askartu waxay dilayaan dhammaan maxaabiistii lasoo ururiyey si ay u galaan qolalka gaaska si kastaba ahaatee qalalaasaha ka dhashay jeneraalka ayaa gacanta looga toogtay waxaana loo qaaday isbitaalka yaanig wuu murugooday markii uu ogaaday geerida saaxiibtiis
iyadoo aan cidna u jeedin si degdeg ah ayuu u aadayaa goobta Teddy oo uu isku duubaya isagoo oynaya. Intaa kadib intii generaalka lagu daweynayay isbitaalka ayuu arkay Yannick inuu yahay saaxiibka gabadha dhimatay. Kadib wuxuu bilaabay inuu jir dilo wiilka maskiinka ah oo uu ku sii hayo xabsiga. Markii Teddy uu arintan ogaaday subaxdii xigtay waxa uu ka baryay saraakiisha inay sii daayaan wiilka laakiin waxba uma tarin. Kadib wuxuu la imanayaa heshiis. Haddii Teddy uu ku guuleysto dagaal uu la galo feeryahanka Jarmalka ugu fiican, Yannick waa la sii dayn doonaa. Saraakiishu ma rabaan heshiis sahlan, sidaas darteed waxay u sheegeen in Teddy ay tahay inuu la dagaalamo qaar ka mid ah askarta si uu ugu dambeyntii la dagaalamo feeryahanka ugu wanaagsan. Inkasta oo markii hore uu ka meermeeray, geesigeena ayaa si qoto dheer uga fikiray wuuna ogolaaday. Maalinta xigta ciyaartu way bilaabmaysaa. Sida lagu heshiiyey Teddy waxa ay isku dhaceen qaar ka mid ah askarta, balse mid ayuu uga adkaaday dhammaantood. Tan kama gelin cidda uu yahay qofka ka soo horjeeda, waxa uu kala hortegayaa go'aan adag oo uu ka wada adkaanayaa. Ugu dambeyntii Teddy wuxuu si toos ah u hor imaanayaa feeryahanka ugu fiican Jarmalka. Inkasta oo qofka ka soo horjeeda uu u muuqdo mid aad u xoog badan oo ka adag, Teddy wuxuu maamulayaa inuu ku dhufto dhowr feer oo wanaagsan. Markay taasi arkeen, Jarmalku wuxuu ka xishooday inuu ka adkaado hal maxbuus oo keliya. Markaa waxay khiyaameynayaan ciyaarta iyagoo ka dhigaya Teddy inuu cabo biyo sun ah. Wax yar kadib waxa uu bilaabayaa inuu dabaqo oo uu wareer galo wareegga labaad. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxa uu isku dayayaa inuu ku istaago cagihiisa oo uu iska difaaco. Si kastaba ha ahaatee, Jarmalka ayaa soo gebagabeeyay ciyaarta iyagoo ku andacoonaya in feeryahankoodu uu yahay kii guuleystay. Teddy ma aqbalin, sidaas darteed si aan waxtar lahayn ayuu isku dayayaa inuu mudaharaad u sameeyo. Daqiiqado yar kadib, Yannick oo u muuqda inuu ku jiro xaalad caafimaad oo aad u liidata sababtoo ah jirdilka joogtada ah, ayaa lagu tuuray Teddy hortiisa. Generaalka ayaa markaas ka dalbaday Teddy inuu la dagaalamo wiilka maskiinka ah, haddii kale wiilka waa la toogan doonaa. Teddy waxa uu sheegay in aanu farta ku taagi doonin wiilka, waana marka uu generaalku si naxariis daro ah rasaas ugu furo oo uu ku dilo Yannick hortiisa. Nasiib darro, feeryahankeena waxaa sidoo kale lagu xiray tiir habeenkii oo dhan, taasoo qayb ka ah ciqaabtiisa. Maalintii xigtay, Teddy waxa u suurta gashay inuu isfuro oo uu aado meeshii lagu gubay dhammaan meydadka. Halkaa wuxuu ka raadiyay Yannick, wuxuuna ka helay boombale yar oo uu isagu lahaa. Si tiiraanyo leh ayuu halkaas ugu murugoonayaa in muddo ah, kadibna wuxuu ku dhiiraday inuu mar kale dagaalamo. Muuqaalka soo socda, Teddy wuxuu gelayaa giraanta feerka halkaasuu feeryahankii Jarmalka ee ugu fiicnaa maalintii hore uu la dagaalamayo maxabiis kale. Qof kastaa wuu yaabay. Wuxuu Jarmalka ku xujeeyey labalaba nin, iyagana isla markiiba way aqbalayaan. Wax yar kadib ciyaarta ayaa bilaabatay. Teddy ayaa markii hore laba feer lagu dhuftay, laakiin si dhaqso ah ayuu u xasilay oo uu ka hortegay dhowr feer oo isaga u gaar ah. Marka qofka ka soo horjeeda uu ugu dambeyntii daalo, Teddy wuxuu ku dhufanayaa feer xoog leh oo uu ku guuleysanayaa ciyaarta. Tani waxay soo jiidanaysaa qof kasta oo ku xeeran, oo iyagoo aad u faraxsan ayay ugu yeerayaan horyaalka The Champion. Intaas kadib, Teddy waa laga sii daayay xabsiga, taasoo la micno ah inuu xor u yahay inuu aado guriga, haddana maxbuus maaha. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimku wuxuu muujinayaa feeryahankeenii oo ku laabanaya magaaladiisii waa Warsaw, Poland, oo furaya goob jimicsi si uu u baro feerka carruurta xaafadda. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taawo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.